Okay, sawirkeena aan kusoo darsano. Waxaan tegaynaa image box ama picture box. Kan ayaan isticmaalayna noogu soo dar. Okay, halkaan ku dhufo. Sawirkeena noo save garee. Inoogu qor save inoo dheh. Desktop-ka noo dhig. Faraanti noogu qor. Wana save gareysmay. Kan nagu soo celi kadibna halkaa dooro. Use image dheh. Resource import dheh. Halkaan nooga raadi marka sawirkeena aan samaysanay waa kana. Noogu soo dar. Halkaan size mode-kan ku dhufo. I think in okay aan dhahno. Kadibna halkaan image dheh. Okay. Noo balaari. Sawirka gadaal noogu dir marka halkaa option dheh. Send it to back dheh. Waa inoo soo qabo. Halkaa inoo dhig kan. Aan balaarsana marka sawirka. Ultraline ku dhufo. True dheh. Sawirka sidaa noogu soo balaari. Xbox-ka noo balaari. Halkaasoo kale u daa. Color-ka inaga bedel. Cagaar inooga dhig. Okay, kuwaana noogu soo dar. Halkaa inoo dhig. Kana halkaa inoo dhig. Halkaan kale noo dhigaa. Halkaa u daa. Halkaa start nooga dhig. Qoraalka nooga bedel. Okay. Horta inooga bedel. Arial baa la farta inoo soo qaad. Okay. Noo yaree xoogaa size-kiisa. Kana noo yaree. Okay, programkeena marka start aan dhahno. Horta waxaa laga ilaaway halkaan aan saxno meeshii clear-ka aan dhahaynay. Xbox One.txt clear aan dhahaynay. Waxaan gashanay qoraalkan oo ah click point 0 kasoo bilow 0. Xbox One.txt-na isagana sidiisa noogu daa. Labada bracket baan gashanay. Meesha clear aan dhahaynay waxaan ka dhiganay la mid noqdo 0. Inoo soo kici. Project-geena waa kana.
aan dhahno start set aan dhahno 0 noga soo bilaabo soo ma aragtid start aan dhahno reset aan dhahno okay markaan waxaan sameeynaa inaan weyneysano qoraalka xagga ku jira size-ka ayaan rabnaa inaan soo weyneysano box-ka nagu dhufo kadibna size-kiisa imow point ku dhufo waxaa nooga dhigtaa 48 oo kale okay dheh start aan dhahno haddana inkastoo meesha uu ka weynaado aan yareysano ku dhufo 46 oo kale nooga dhig afartan oo kale nooga dhig still xoogaa wuu yara weyn yahay waxaan ka dhiganaa 36 oo kale maasha allah saasuu noogu soo baxay sidaas ayaan waxaan ku samaysanay waxa la yiraahdo kaarteena aan ku dhamaystiranay aad baa u mahadsantihiin